xornimadii ka soo aasaaskii ciidanka asluubta waan oo u dhammaatay 50-kaa sano sanad guuradoodii ayaan mataqaanaa salaamayna. Waxaana leenahay ciidanka asluubta guul baan leenahay. Waxaa kaloon ku darayaa ciidamada iyo xaasaskooda iyo ilmahooda meel kasta ay joogaanna waa u hambalyeynaya. Baastada tan qiimaha iyo qaayaha leh meel walba ay joogaanna ay ka qayb galeen, oo ciidanka asluubta maanta uu ku sugan yahay gobolladoo dhanna waa ka qayb galeen oo waa sameeyeen xamladaas, ayaguna waa u mahadnaqayna. Waxaa kaloo meeshaan yaalla oo sheegi doonaa anigu 4 bilood mi mase 5 bilood aan joogaa, waxaan xilka ka tirsaday jeneraal Bashiir, ma ka tirsano, waa isla joogna, weli waa isla joogna, mana kala tegayna, waana isla jirayna. Meesha uu leeyahay taliyaha dhisay jeneraal Bashiir asigaa dhisay, maamulaha wakaaladda horumarinta iyo dhismaha ummadda Soomaaliyeed yaa isaga loo magacaabay. Waxaan ku ballannay anigana inaan ku-xigeen u ahaada la maareeyay inaan noqdo, taasaan ku ballannay. Asiguna waxa waaye la taliyaha ciidanka asluubta waay, ma aanan kala tegin. Taliyaashii kale oo ma garanaysaa xilalka kala tirsado ciidamada, xoogaa waxaad mooddaa inay bidixda isku salaameen, isaga laftiisna uu riwaayad unigo gafuurka kuusamiyeed maaray kelmaddii maceey riwaayad aadi iska dhiga. Annaga marka aadi baan nahay, sidaasaa la soconaysaa meesha cagaha ku haystaana. Hadda asaad isay wakaaladii baa dhistay, kuwa kalena wuu dhisayaa, wuuna dhisi doonaa haddii alla yidhaahdo. Caawa haddaan meel aadana asluubta odagu u joogo oo dantooda iyo wax walba ka shaqaynaya inuu yahayna sidaas u ogaada. Waa Bashiir waa ugu mahadnaqaynaa. Aniga meel cidlaha wax kama bilaabin, meel jirto oo uu dhisaan u imid meeshii unbaan horay uga sii riixaya asiga oo garbaha ilaahayo oo ila riixay, saasay ogaanaysaan. Taas markaan ka gudbo, waqtigu cariiri buu noqday, xoogaa waa lagu daahay meesha, waa iska soo gaabinaynaa.